maantan halka waxaan isugu nimay shir baan isugu nimay labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufuuddii la socotay labaduba waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal sidii la isaga kaashan lahaa dhinac walbaba dhinaca bulshada dhinaca dhaqaalaha dhinaca maxay lahday xagga nabadgelyada laftigeeda waxaa kaloon ka wada hadlay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabaddiisa iyo mataqaanaa midnimadiisa iyo soo dhaweyntiisa si wanaagsan bay noogu dhacay shirkaasu noogu dhacay jawi wanaagsan nagu ku dhacay caadadu waxay ahayd in madaxweynaha soomaaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horeeya uu yimaado isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey aada iyo aada u qiimo badan aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan in milgada lahayd ee naloo qaabilay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow cilaaqaad kasii xoogsama amba kasii adkaada kii horenu lahay insha allah mudane madaxweyne muuse biixi madaxweynaha somaliland booqashada uu ku yimid ee jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacab ay isku qabaan iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo jabuuti uu ku booqday waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiirka labada dal uu yahay xidhiir aada u fiican labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa baddaan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduuddan sidii maaragtay si fiican laysku fuli lahaa iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduuddana waa laga wada xaajooday iskaashiga nabadda iyo nabadsugintina labada dal waa iskaashi loo baahan yahay la dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqiir ay geliyaan mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona guddiyaashaasina inbaa sii jirayay kuwa jadiidana waa la asaasay waa la abuuray guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xidhiirka labada dal aad buu fiican yahay mar labaad waxaan leenahay horta hambalyow aan leenahay dadweynaha somaliland doorashadan adag si fiican si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad se nabadda dalka ay u hayaan nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeeni saad u ogtihiin